وردرا ضيع كسو بحية قساره رسمي جاي كده شيء دقان لنا عرك أها وحلي للشيء جاي إن ديارده هدلك كينيا أي كفلين قيبك مدا قبل كجدو دقان تيا وحلا جوس ورميا إن سجارها وجود عدي ديجان كعل عدي قبل كاسي وحنا كده شيء قساره سوق جرد مشي دابع وررك يا شيء جيا إن دتك وحية لذا كسو جارتيا هاين دت إسكو قوي سه إسلامر كانا كلا هو يولي بشن عرورة أو أي شيء sida dad goob joogyaal ay noo sheegeen hooyada iyo waliba hal canuga ayaa halkaas ku geeriyooday iyadoona afar ka mid ah caruurtaasi ay dhaawacyo kala duwan ay qabaan ilo dadka deegaanka ayaa ku waramaya in hooyada lagu magacaabi jiray Saare Aadan Warsame ay geeriyootay waliba canuga kala aad u yar halka ay dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen afarta caruurta kadib markii duqeyntu ay haleeshay qoyskaas ayaa waxay ka mid ahaayeen dadka deegaanka ee ku nool deegaanka Cilcade ee gobolka Gedo duqeynta ayaa la beegsaday guriyo ay dad shacab ah ay degan yihiin hooyo canug yar oo ay dhashay ayaa ku dhintay halka afar caruur kalena ay dhaawacyo ay qabaan ciidamada Kenya ayaana ka dambeeyay ayuu u sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka ee ku nool deegaanka Cilcade oo la hadlay warbaahinta sidoo kale wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in qaar ka mid ah caruurta ay soo gaareen dhaawacyo halis ah waxana la geeyay goobaha caafimaad ee gobolka wali ma jirto wax hadalaha oo ka soo baxay dhinaca dawladda Kenya ay ku aadan duqeyntaasi ay waxyeelada ka soo gaartay dadka rayidka ah ee lagu eedeeyay ciidankeeda duqeymaha diyaaradeed ee ka dhaca Soomaaliya ayaa waxa inta badan qasaare uu ka soo gaaraa dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada la bartilmaameysado Cabdifataax Muumin 5 TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier